Soomaaliya ayaa isu diyaarinaysa dagaal ay ku soo qaato Soomaaliland iyadoo ay talaabadii ugu horeysayna qaadeen maanta golaha wasiirada ee magaalada Muqdisho. Waxa intaasii ka horeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo sheegay inay midnimada xoog ku doonayaan haddii ay xal kale waayaan. Dowladda Itoobiyana waxa ay digniin kama dambaysa u dirtay Soomaaliya iyo shaqsiyaadka baahiya wararka been abuurka. Haddaba Soomaaliland diyaar ma u tahay inay iska difaacdo weerarada kaga iman kara Soomaaliya? Maxaase kallifay tallaabooyinka isku xiga ee ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud? Digniinta dowladda Itoobiya iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaynu warbixintiina ku falaqaynayna. Tan iyo markii uu dhacay heshiiskii Soomaaliland iyo Itoobiya ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay horseedka u ahaayeen, xiisadda Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhexaysa ayaa cirka isku sii shareereysay, iyadoo diblomaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho ay ku dadaalayeen inay muquuniyaan xaaladan gacantooda ka baxday iyo tallaabadan diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliland qaaday. Helitaanka waddadii loo mari lahaa aqoonsiga ay Soomaaliya kaga fadhiday muddada dheer Soomaaliland ayaa keentay inay xaaladu noqoto mid xasxaasiya oo aan la eegan karin marka la eegayo dhinaca Soomaaliya. Tallaabooyin isdaba jooga oo diblomaasiyiintoodu ay iska daba geeyeen ayaa rajo la'aan dhaliyay. Xulufo ay samaysteen oo ay Jabuuti horkacayso ayaa waxba soo kordhin waayay. Dowladda Itoobiyana waxa ay dheg jaro qusin weyday dhawaaqyadii iska daba imanayay ee dhinaca Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxba ka soo qaadin weeraha iyo tallaabooyinka ay Soomaaliya isku hortaagaysay is-afgarad. Xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud ayaase waxa ay isku dayday inay Soomaaliland culays iyo cadaadi saarto. Intaasi kadibna waxa ay isweydiiyeen kaadiriintu waxa ay ku cunaqabatayn karaan Soomaaliland ee gacantooda ku jira, taasi oo noqotay duulimaadyada rayidka ah iyada oo iska horimaad xoogani uu ku dhex maray Soomaaliland iyo Soomaaliya dhinaca hawada. Diriro isdaba jooga oo ay Muqdisho ku guuldaraysatay ayaana kalifaya markan inay gacanta qaado. Su'aalaha macquulka ah ee soo degdegayana waxa kow ka ah, ma awoodaa Soomaaliya inay Soomaaliland waqtigan xaadirka ah dagaal ku soo qaato? Xeeldheerayaasha arrimaha milatariga iyo duulaamada sida weyn ugu dhuundaloola ayaa ku micneeyay inaanay Soomaaliya haatan iyo hore toona u awoodin inay Soomaaliland ku soo qaado duulaamo. Hase yeeshee waxa ay samayn kartaa dagaallo guriyeyn ah oo ay dadka Soomaaliland iska horkeento sidii haatanba dhacday, waxaana dhiirigelinayaa dhaqdhaqaaqyadooda ay haatan gacanta ku hayaan. Magaalada Laascaanood oo uu suran yahay calanka buluuga ah iyo howlgalkeediina ay ku guulaysteen, xiisaduse waxay cirka isku sii shareertay markii ay Soomaaliya tallaabooyinkii iyo dadaalladii rajo la'aan kala kulantay. Dowladda Itoobiyana ay soo bandhigtay inay Soomaaliland si rasmiya u aqoonsanayso, iyadoo uu dheg jaro qusin weyday dhawaaqyadii Soomaaliya iyo xulufadooda ka imanayay. Tanina waxa ay ku kaliftay tallaabooyin isku xiga oo dirir iyo duulaan maagsan inay sameeyaan, waxaana kow ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay xafladdii 26-ka Juun ee ay Muqdisho ku qabsadeen inay midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya u hurayaan naf iyo maalba oo wax kasta oo ay ku tegayso ay diyaar u yihiin. Tallaabadii labaadna waxa ay ahayd golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta fadhiistay ayaa waxa ay ku dareen khataraha waaweyn ee ku gedaaman Soomaaliya Soomaaliland, balse go'aankan markay gaarayeen kama ay qarsoonayn in Soomaaliland hore ugu dartay liiskaasi oo sida suugaanta iyo dadka reer Soomaaliland ay ka markhaati kacayaan ay Soomaaliya tahay cadowga keliya ee haatan ay Soomaaliland leedahay. Dhaqdhaqaaqyada socda dowladda iyo shacabkuba indhaha ayay ku hayaan dhinaca Soomaaliland. Mar haddii xaaladdu ay halkaasi gaadhayna, Muqdisho waxa ay mar kale ku quusanaysaa gacanteeda inay guul ka gaari doonto iyo in kalena waxa ka jawaabi doona waqtiga fudud ee nagu soo haya. Dowladda Itoobiyana waxa ay digniin kama dambaysa u dirtay dadka wararka khaldan ee been abuurka ka faafiya is-afgaradka iyo heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliland iyo Itoobiya u dhexeeya. Warbaahinta waddanka Soomaaliya oo marar badan baahisay in ay dowladda Itoobiya ka noqotay heshiiskii is-afgarad ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ka jawaabay, waxaana uu sheegay in heshiiskaasi marnaba aanay ka laabanaynin lana kala saxeexan doono dhowaan. Dadka wararka been abuurka ah ka faafinayaana ay ka weentoobeen. Dhaqdhaqaaqyada socda ayaa ah kuwa iska soo daba dhacaya, waxaase jira tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aan weli daba da'iman, kuwaasi oo ay dowladda Itoobiya iyo Soomaaliland si wada jira u qaadi doonaan.
waxaan ku soo gudbin doonaa warbixinaheena soo aadan.